يوم حتى على صنفي
Fernando Antibalio. Fernando Mariana in the house. And Kubiyashi, the Uluasa Sayashi will come with you. I don't know what they will. Trump will come with you. And Aksamir in the house. MashaAllah. And Hestan, we have got to the Dalmar. We have to the Dalmar. Let's go. Yeah.
in kursiga madaxweynaha hal cod lagu wada taasina waxay muujinaysaa
utana kawan way cinti bisay kisiyasiya do kunti lara kunti lara satay kunti lara waxay ka dhalatay sidoo kale afar sano do afar bilood oo wada tashi oo laga bilaabo abril ilaa agosto inta u dhaxaysa ayaa wada tashi ugu jiray Soomaaliya maxay ka dhacay 8 sano oo waxa isku yeeshay ka baxay waxa lagu guuleystay markii lagu guuldareystay shirki dhaahire ka baxay in aynu yagleelo maamulka hadda jira waad xusuusantiino meesha markaynu nuguduhaynu nuginaba caruurta ilkaa ku sugay xataa aynan gacmaha awoodin aynu ku qaadno yaa meesha la yimid maanta alxamdulilaahi waxaa la abuuray dhaqaale aada u xoog badan magaalooyin bilicsan oo laamiyaal iyo nalal iyo leh kaabayaal dhaqaale oo aada muhiim u ah waxyaalo badan oo weligood aan ku fakarin oo ay ka mid yihiin in dadka reer guuraaga oo reer Puntland biyihii roobka oo waradka ku dhaafi jiray loo qabto oo ilaa hadda laga hirgeliyey 15 biyo xireen waxaa kale oo hirgelin maamulkaani u dul jiray in ka badan 67 ceel oo la qoday ceelasha riga gaaro laga cadbo oo la gaarsiiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan intaa markii horumarka lagu tilaabsanayay kaabayaashii carabiya waxaa ka hadlayay ninkii waa marraba inaan ku noqdo intaas waxaa barbar socday difaac joogta oo dalka la difaacayay ama ha ahaadoon kooxaha nabadiidka haddaday gadaal ka riixayaan ama laftooda toos loola dagaalamayay ha ahaadeen ama darisyadeeda kale oo dana kale leh oo iyaguna dagaalmaday ha ahaadeen horumarka baaxaddaasi marka waxaa la gaaray iyadoo aanan xusuusan anigu dowladda waxaan ku biiray 2009 ma xusuusta loo bilowdo isxibto aanaan dagaalka marka intaasoo horumara iyo difaaca dalkaas waxaad odhanaysaa waxaanu ahayn dooni yar oo bad gubanaysa ku dhex jirta ilaahay baa nagu badbaadiyey ilaa haddana Puntland ee badbaaday kusoo guurtay marka way mudan tahay inay nagu dabaaldegnosana guurada labaatanaad oo Puntland waxyaalaha ayaab kale oo la qabtay waxaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka oo Puntland matalan ay ka howlgasho 301 gobol oo caafimaad oo dhammaan tuulooyinka gobollada iyo degmooyinka ay ka furan yihiin isbitaallo health centers waxaa loo yaqaano MCHO iyo rugo yaryar oo caafimaad kulligoodna la gaarsiiyo tallaalada caruurta iyo daawooyinka hooyada ee dhallaanka ay u baahan yihiin iyo gurbadka degdega waxaa kale oo sidaasi la eg jira in ka badan 400 oo iskuul oo Puntland ay operate karayso oo dowladda Puntland ay gacanta ku hayso marka aan intaa ka gudbo horumarkii muddada Puntland ay joogtay ku tilaabsatay waxaan iga sugaysaa inaan wax yar ka dhaho maxaa kugarakhiso kugarad waxaa ka socda sidaad ogtihiin dagaal baa ka socda dagaalka ka socdaana wuxuu ku socdaa rag wuxuu soo bilowday 2004 wuxuu haddana sii xoogaystay 2007 ilaa la saxaanood la qabsaday haddana waxaa la yimid tukarad intaas waxa weeye diblomaasiyad iyo waraaqo isku qorid iyo warjoojiya iyo waxaasi ku jirtay hadda waxay soo gaartay waqtigii la oran lahaa dowladda federaalka iyo Puntland ay waajib khasaba ku noqotay in maadaama si xoog ah xoogag gooni goosataahi ay rabaan inay ku muquuliyaan shacabka degan gobolka Sool in wax laga qabto oo laga xoreeyo arrintaas oo marka koowaad loo sheego aan halkan baba baaqayno in ay ciidankooda dib ula noqdaan beesha ka soo duushay gobollada waqooyi oo Soomaaliya dadka degan reer Sool raalli kama aha weligoodna ma ogolaan Soomaaliya in la kala gooyo dowladda federaalka mas-uuliyaddii saarayd waxay ahayd
gobolada waqooyi ee Soomaaliya laba qol ay isku haysaa. Labada qol ee isku haysaa waxa weeye qolad doonaysa midnimada Soomaaliyeed oo difaacaysa calanka buluugga ah oo shanta geesa, iyo qolad doonaysa manqas inay inta qaadato Soomaaliya laba u kala guriso. Waxay la tahay dowladda federaalka inay ugu dooranay in ay difaacdo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan qabnaa inay ku guuldaraysatay, waxaan ugu yeeraynaa hawsha ay leedahay inay fursato. Taa markaan ka gudbo Puntland, waajibkeeda way gudanaysaa. Waxaan la leenahay ciidamada soo duuleen oo xoogga dhulkaa ku qabsaday ha ka noqdeen, haddayn ka noqonno waa ka noqonayaan, oo waxay kaga noqonayaan dagaal iyo geysadi. Taas waxaan ka dhahayaa arrinta tukara ka taagan arrintaa weeye. Gobolka Sool baa lagu xaraynayaa haddii aan la ydo, mana aanan bilaabina. Waxa weeye wadaadkii bilaabay wuxuu ahaa ninkeedo Muuse Maxamed. Sidaad ogtihiin waxaa ka jira qalalaa saarijinka ka jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qaboojiyo mar walbana. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isdejiyaan, inaynu ka farabaxsanno tilaabo kastoo aynu qaadayno. Soomaalidu siyaasiyan naciif bay noqonaa, siyaasadda aad bayna ugu lidanaa, maxaa yeelay wax badan oo aynaan ka fiirsan baan si qariska toornimo aynu ugu dhacnaa qariska toornimo. Dynamicska iyo waxa dhacaya waxaa la rabaa si degan oo iskiil iyo siyaasad iyo khibrad ay ku jirto inaynu kaga gudubno, oo innagoo degan oo wada jira si Soomaalinimo ah lagu xiriyo oo dhibaatada Soomaalidu meesha ay jirto laga doono. Markaan intaa idhaaho dhammaan aniga oo inaad iga ogolaataan magaciina inaan ugu hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland Soomaali, waxaan u leeyahay in la ogol yahay in kala maaq aan, laakiin Puntland wax weyn bay ku kordhisay in la helo dib u hanashada qaran Soomaaliyeed. Wax weyn bay ku kordhisay. Waxaan qabanay shirar toos ah oo garow wariya tuu iyo gaalkac iyo akoon. Waxaan ugu tagnay meelo fara badan oo ay Xamar iyo Kismaayo iyo meel waliba ka mid tahay. Waxaan qayb mugla ka qaadanay dhismaha dowlad goboleedyada dalka ka jira hadda. Ilaa iyo aynu helo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran, haddii ilaahay idmo, hawshaasi way soconaysaa. Iskaraaji wuxuu yidhi dowladda Puntland waa inay gabdhaha ku dartaa gobolnimada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gabdhaha inuu ku daro. Gabdhahana waa taageeraya. Waxaan idiin sheegayaa afar qof baan adduunka ugu jecel. Number one waa hooyaday, macaha waa joogtaa hooyaday, waa lalaatijirad, waa dhalinyaro. Number two-na waa xaaskayga iyo walaashay iyo taan alayo. Afartaa qof baan runtii aan cid aan waxla qaybinaya ay jirin. Marka gurigiina saasoo kalaatiin Soomaali kulli waxaad tihiin hooyaday, waxaad tihiin walaashay, waxaad tihiin taan dhalay iyo xaaskay. Marka meeshaasaa ku taallaan xaq baad nooleedii, waana kulan tihiin, waana ku talinaynaa, waana ku dalaalinaysa. Dardaaran aad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa anoo magaca dowladda ku hadlaya. Wixii aynu ka sheekaynay ama ay canab ka sheekaysay ama saciid ka sheekeeyey ama anigu aan ku daray, suuragal may ahaateen haddaan kubad joogta gaar ahaan reer North America ay Puntland waxa ay qabsatay dhinac taagnay oo ayan ku ahayn contribution kooda, suuragal ma noqotay. Abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii aan soo marnay haddaydnan gacantiina ka qaadan, suuragal ma noqotay. Kuwa soo socdana waa laydinka sugay. Waxaan wadnaa mashruuc la yidhaaha Isxilqaan, wadadii Ceelgaahir iyo Ceelgaabo meel xasaasi ay maraysa. Waxaan rabnaa inaad u istaagtaan jidkaas uu ku dhammaan lahaa. Haddoogaada Isxilqaanka ku xiga waxaan rabnaa taleex inaan geenno haddii aan la ydo, oo dhinaca kalena ay Ceelgaabo kala xiriirto. Yaa weeye Isxilqaanka ku xiga in loo istaago oo hawshaasna wax laga qabto. Waxaan arki doonaa insha allahu odayaasha gabdhaha guddi, hadda soo maraya guddi
iyo dhallinyarada iyo jaban dhammaantiinna waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo hoose oo jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oh,
Yeah.